maamulka dawladda hoose ee degmada berberana waxa ay magaalada berbera ka bilaabeen dhirayn sida warbixin warkaasi ugu saabsan oo noogu soo diray wariyahayaga Qadar Xeefo. dawladda hoose ee degmada berbera ayaa maanta kungeed ku wareejisay guddiyada shanta xaafadood ee magaalada berbera, guddiyadana u qaybin doona xaafadaha ay mas-uulka ka yihiin. ugu horeyna waxaa halka ka hadlay agaasima waaxidada dawladda hoose, una sheegay muhiimadda ay dhirtani u leedahay. waxaa noo farxad ah inaanu kayn gaadhaysa kungeed ku wareejinno shanta xaafadood ee magaalada. ujeedadeedu waxay ahayd sanadkan inaanu samayno dhirberis annaga oo yoolkaygu yahay inaanu gaadhno berbera cagaaran. dawladda hoose ee degmada berbera oo kaashanaysa shaqaalaweynaha waxa ay soo beertay istiriido fara badan oo magaalada dhexdeeda. guddiyada xaafaduhu waxaa u iman doona shacbiga, u iman doona kayntaasi si aanay u dayacmin nidaam baanu samaynay. nidaamkaasi waxa weeyaan in geedkii la diiwaangeliyo, qofka qaadanaya magaciisa afrin la diiwaangeliyo, telefoonkiisa la qoro, blood numberka iyo goobta ku beerayana la qoro, si hadhow toola ay noogu fududaato in lasoo kormeeri karo. arrintaasi waxay muujinaysaa dadaalka ah inaanu geedka ilaalino, inuu noolaado, inuu baxo, inuu ka dhirta. waxaanu ka gudoomaynaa maanta dawladda hoose, waxaanan u gudoomaynaa dadweynihii ku noolaa xaafadaha in la gaadhsiiyo oo loo qaado oo dabadeedna iyaguna ay ku isticmaalaan oo ay dabadeedna iyaguna sida ugu habboon dhirtaasi wada gaadho. sidaas ayaanu ugu gudoomaynaa, ugu qaadaynaa saaka. waxa kale oo markaa aanu doonaynaa hor dadkana faraynaa in marka geedku soo gaadho geedka la dayactiro oo la hagaajiyo si raadhiiskiisa iyo faa'iidadiisa loo gaadho. aanu mahadnaqo baxweynta degmada berbera, shaqaalaweynaha, agaasimayaasha, xogayaha dawladda hoose. waxaan doonaya inaan ugu mahadnaqo sistemka wanaagsan ay u qaybiyeen dhirtii, sidoo kale ay u beereen. kaa wasaarad ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanku wuxuu ballan qaaday 3,000 ee hore geed ee aanu dawladda hoose ugu deeqnay, haddii sida ugu wanaagsan loo beero monitoringka oo wasaaraddu samayso ama dabagalka ay kormeerka ku samayn doonto. dawladda hoose ee degmada berbera ayaa baryahan waday qorshe ay ku dhireynayso magaalada berbera. ugu dambeynna waxaa hadalka soo gebagabeeyey xogayaha fulinta dawladda hoose cabdikariin aadan cabdi. waa tahay dhammaanteen inaga joogna xaruntii dawladda hoose ee magaalada berbera oo ay inaga joogaan dhammaan baguddiyadii xaafadaha shanta xaafadood ee magaalada inaynu sii ambaqaadno qorshaheenii guud ee 2019-ka ee ahaa qaybinta dhirta iyo beerista magaalada berbera. sida la wada socotaanba dawladda hoose ee magaalada berbera, golaha deegaanka, golaha fulinta iyo shaqaalaha oo isku duban runtii waxay ku shaqeeyaan nidaam iyo qorshe degan oo joogto ah. ma aha laabla kac shaqada aanu qabanaynaa maalin walba, waa shaqo qorsheysan oo toddobaadla ah, oo bilo ah, oo saddexbiloodla ah. saddexbiloodlaha hore qayb ka mid a ayaynu maanta ambaqaadaynaa, maadaama intii badnayd xarumihii dowladda aynu beernay, inkastoo weli beritaanka socdo. iminkana waxaan ugu gudbaynaa feyskii labaad oo ah inaan xaafadihii u qaybino dhirtii. waxaan u mahadnaqaynaa dad badan oo reer berbera ah oo runtii iyagu si iskooda oo mutadawacnimo ah u beeray dhirtii, gurigooda uga beeray. waxaa kaloo u mahadnaqaynaa hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee labaduba ka qayb qaatay dhir beerista. laakiin waxaa maanta sharaf inoo ah iyadoo guddiyada xaafadaha iyo gudoomiyaashaduba inala joogaan inaynu maanta halkan ku bixinno kun geed oo kala duwan oo dhirtii magaalada berbera ka bixi jirtay geed weynka ah, qaybna ka ah berbera cagaaran oo qurux badan. shanta xaafadood guddiyadooda oo ay si joogto ah oo toosa u wada shaqeyn dawladda hoose dhirta loo gudbiyo waa la tirin doonaa, waanan la xisaabtami doonaa. annagana cid kasta oo diyaar u ah inay dhirta meeshaan ku beernay rabta inay hesho way helaysaa. geed kasta number buu yeelanayaa, calaamad gaara buu yeelanayaa. qorshihii 2019-ka 3,000 oo geed bay dawladda hoose ballan qaaday. hore saan u sheegnay waxaan u malaynay saddex dowladda u horeysa inay 3,000 geed ku dhammaanayaan ayay aad iyo aad iyo aad ugu dhowdahay. maxamuud axmed, qadar xefo, telefishinka caalamiga kalsan, magaalo xeebada berbera.